السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتي الشرف طالي أكون حرم جرقة بداية ميديا سود وعلا مركلي وأنا وحكا الشيخ محمد وحركا دونجو إنا نجيدي وقصو كبيو برنامج كيني عادي قاها مروليبا حليلا مقلع لين سود كبيتري ما أنتنا هدي إيه بيدنا وحينا ديرد ساري دونا فلا برين دونا لفر كور دونا سيدين كوهانا كرتا قلبيا الزوجة دا أما حاس كادا أما سيدات كون كرتا فرياشة قلبية حاس كادا مركا إنو سالين هاي إنت بدن وحا إنو حوق سارينا دنكا دمركا وحايا لي مروالبا دادكا دلما وإيجا مروالبا دادكا حقا نقوله بقل كيبا بقل وإيجا مركي لغي مادو تي الله سبحانه وتعالى مريبا مروالبا وكوا إنك إنك قرب تاجن وكوا إنك وحنا قدري وكوا إنك نصو صاري مركا إن حقوق ضيق إليهين مربو مغشا كيو وواحد متقنا يمشي كجرتو إن رجال متقنا يي ستوس أه يي أوكادا مركا إن أساس لين هاي دمركو وكوا نحريس إلهي كبيري وجران من مد هل يدف دف ندروي أد ير قوام طعنا إنكارم أو أي بس ودي بدل وجران وهذا إله بس إذا وأول طبعا عدوا الساس كه ساس أي تاي هذانا ما أهان ما طعنا واحد كبحسن بي أد دمرك أو دمر بي ما طعنا يكون أجران وأين أرد أقن تعمر ولا بس سد أد أرد أقمسه دمرك دمرك كله سكون دويهم طبعا عد قفك لقمة نوع لكن قوة مركا ورق طبعا دول استاجنا أو متقنا إن شاء الله عن فرقين دونا إن كو وحقوه رندونا درين درين ما كي إلنا هي قلبها دمرك وأب وشلا سنيه نحريس بقى كبوحده واي وهو يو ما كا نحريس تاس كبوحده وحي بعد هو إذا مرق استا إن أيها الشو قف متقنا إن درين كي متقنا سود شيء درايو وإن متقنا مرق استا إريان نحريس اللي أنا متقنا أتقول أحد ليش وأين مركز تا أتمنى أن هو جدا أما الزوجة هذا أما متقنا حاس كذا أتستدرين أه إن أج أشهاي إن أتهي نولش هذا إن متقنا وح ولي بقى متقنا أت جدا إيه متقنا كلامه مصنع إن أتستوي ما كدرين كأسر إيه يا وفقوا مبارة يا مركز إن أنا متقنا كاس مدل مده إيه كو قاطو إن متك حجاب وهي هي قدر كيروح له وأسفهم اسفهمك ان انا وحاوي سيده با قويسك بالسري وما في انه قيلده يوم تقنا دغالك يا رفاتك يا واحد وما في انه تصالح تبقى سو قادن قويسسكينه وحي اهان جيرين سان مغلي جيرني اما ما تقنا قاركين با ان ارغني كو مركي او ريس او لو اونك يو ميلها قار يا ورت ديب لو اونك وحالو ليه هدا من فهم غوبلده قار مركي غوبل ما تقنا هبي او ريس او لا كين اروسك اي تاهي يا الله من بالله ولا دوك الديب إنك جبرت قبي إنك أنا حي فلسطين يعني قولوا إيردي س ده أقل هو ربعها ما كل سوق اللي يمشى إيرد أو فلسطين يعني مره جبر السوق شو يا أشرو بلانر دا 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 أو حال الدنيا إني جكس تو إيوه حكى سوش قبل الله ونسا ما كان أش شاهد حكى قبل الله وتبي كل المطلع يقول لي دائما بدل danka kala maanka eegna dumar kana iyaga waxa iska dhalay ee fikrad ah gabadha sidoo hadii ninkeeda u san garacayn inaysan waxba ahayn in aan la jecleen iyo hanjiri bal uleh taa idan ku waa dhaqan mutaqanaa aad u liita dhaqanka kaasi marka waxyaabo mutaqanaa la la dagaalo oo in laga hortago u baahan ee haddana mutaqanaa umadeena Soomaalida ay ka baraarugtay ee ka mid yihiin marka waxa loo baahan yahay marka mar waliba qoyska isfahan baa mutaqanaa loo baahan yahay iyo qayli la'aan يي انت بعد مناسب لو ودن ولادو او تتكم تخنا ايس كراميان ايس شرفان يا لو باهني هاي لين كان مركز او دول خاطر جوديس بل كورن هديم تخنا اي جودا ما انت او غان قادو ان لا دغاشو او متخنا عاد الكه كداديسو ما ما كديبنا متخنا انت ليه جيس استال تا جيست ادوسو هذا تا نقول كون نوشا بل درين كان ادي سيدو كسير يا قف شري ادي شي ما ان هذا الاسر الا وداكتو حد ريم كتا walaas intee leeg baan taqaan hadda askaas fuud saaray ma dareen miyey digoos qof kula nool ee kula joog waa bil aadan adiga oo kale marka wax kasta waxaad ka soo qaadaa naftaada
adiga maanta haddii qof intuu garaacdo uu sameeyo ku diri ilka kaa daadiyo may kulanta inaad la joogeysa beri aada isuguurintaa seexanintaan isla joogeysaan aada u adagtahay saas la mid e gabadha kula joogto ee ilaahay mataqanaa ku doorayna iyadana taas bay la mid tahay mar kastaba in aad ilaalisaa aadan u gacan qaadin oo dhib yar iyo maxaa rafaad intaba inaad ka dhowrto midda kale goorda inaad tusisaa in wax kasta iyada ay ka muhiimsan tahay oo ka qaalisan tahay wax kastoo ay kuweydiiso oo mataqanaa ay iyada u baahan tahay haddii aad awoodana aada ka hormarisaa wax kasto oo adiga aad rabto inaad qabsato gabadhuna waa inaysan ku kalax tegin ama aysan ku fogaanin in ninka ay dhibto oo wax kasta oo mataqaanaa gacanta ku jira ee iyada gacanta ay ku dhigta iyada doonayso inay ku maamusho taa iyada waa khalad ee waxaan ka hadlayna waa wax dhexdhexaade waa xaqa iyada ay leedahay oo ninka laga doonayo inuusan ku takrifayn uusan ku xadgudbin gabadhu iyada lafteeda sidaas sidid lamid e yaa laga doonayaa oo wax mataqaanaa dheeraad ah inay iyada sii raadiso lama ogola qodobka saddexaada wuxuu yahay waa dareen dareen waxaan ka wadnaa waa in ninka mataqaanaa markasta uu daneenayo xaaskiisa hadday xanuunsan tahay uu la xanuunsanayo garab taagan yahay uu leeyahay macan maxaa kuu dhacay xaggee lagaa hayaa maxaad dareemaysaa isbitaal ma tegaysaa dawo noocee ku siiyaa ma fahanta uu mataqaanaa walwal inuu dareensan yahay dareen baa laga baahay mataqaanaa zaa-ide markii ay faraxsan tahayna mataqaanaa uu la farxo iyadana yaa iyadana ayaa la rabaa ee lama rabo keliya inaad la murugto markay faraxsan tahayna adiga aad ka xanaaqsan tahay maaha markastoo aad cabirtaa dareenka iyo jawga ee ku jirto ee maxaa xaaskaada inaad la socotaa mataqaana ayaa loo baahan yahay oo dareenka noocaas mataqaana aad buu mataqaana gabadha iyo mataqaana u caawinayaa uuna tusinayaa in aad tahay qofka keliya ay ku kalsoon tahay mar walba garab taagan daneenayo oo iyada arrimaheeda ka shaqeynaya in aad tahay iyo arrinta ayday ogaanaysaa qodobka afraada wuxuu yahay waa kalsooni kalsooni markaan leyna waxaa weeye gabadhu waxay markasta ay jeceshahay in ay ku kalsoon tahay nin xaajigeeda ninkana waxa uu aada u jecel yahay mar walba inuu ku kalsoon yahay xaajadiisa ku dadaal in aad kalsooni ku abuurto iyada oo nolosheeda udub dhexaad u ah gabadha waxay mataqaanaa udub dhexaad u tahay noloshaada adiga waxaa udub dhexaad u tahay nolosha gabadha marka mar waliba waa in aad ilaalisaa kalsoonida iyada eh oo aada meesha aysan imaanin kalsooni la-aan haddii meesha kalsooni la-aan iyo kala shaki uu imaado reerka asaga waa u burburaya marka mar kasta ku dadaal in kalsoonida labada dhinacbu aada mataqaanaa loo ilaaliyo qodobka shaaradda wuxuu yahay waa ilaalin ilaalinta maxaan ka wadnaa gabadhu waxa ay nafsi ahaan ay dareentaa inay u baahan tahay wehel inay u baahan tahay wehel marka wehelkaan kala qaadanaa wehel mar waxaa weeye waa marka gabadha mataqaanaa hadday cabsi iyo wax ay dareento in ay og tahay inay wehel ay haysato oo adiga eh wehelka kale waxaa weeye waa in gabadha ay og tahay qofka garab taagan mar kastaba oo wax ku imaado wehelinayo in adiga mataqaana aada tahay waa inay og tahay hadday xanuunsato inay wehel ay haysato mataqaanaa garab taagan marka waxyaalahaasoo dhan gabadha wuxuu ku abuurayaa jacayl iyo mataqaanaa iyo kalgacayl iyo mataqaanaa xubi iyo gabadha ku abuuraya taas iyada eh qoyskaa isaga wuxuu noqonaya qoys baraara oo mataqaanaa faa-iida oo mataqaanaa meel dheer gaaru noqonaya oo waara laakiin haddii mataqaanaa gabadha aysan ku xisaabtamaynin hadday xanuunsato maanta in qof garab istaaga uusan jirin ay og tahay haddii maanta mataqaanaa dad la dagaalaan ay og tahay qof mataqaanaa xataa garteeda geli uusan jirin qofka asaga ee qof ma aha marka ayada eh kuu kalsoon ma aha qof mataqaanaa inaad ilaalinayso ka fikiraysa ma aha waa qof iyadu mataqaana nafteeda say doonto ka yeelaysa weye qodob kale ee isna aan ka hadlayna waxaa weye waa kalgacal kalgacal markaa leyna waxaa isna wuxuu soo hosgelaya waa jacaylkii iyo xubigii iyo isna soo hosgelaya marka kalgacaylkaas farabada badan baa isna loo baahanyay mar kasta in gabadha aad kasoo qaaday sida gabadha aad qabtay xajadaada sida cunugaa dhashay oo kale inaad kasoo qaado oo mar kasta waxay u baahan tahay aad u keento aad korkuuliso la ciyaarto mataqaana la faraxdo yaa loo baahanyay kalgacalkaas farada badan dumarku waxa u ziyaadaya jacayl raggan wuxuu ziyaadaya iyadana jacayl marka qoysaska mar kasta waa inay ku dhisan yihiin kalgacaal iyo jacayl iyo isfarax iyo in mataqaana laisku faraxsan yahay marka arrimahaas oo dhan isku dudub waxaa loo baahan yahay labada dhinacba in mataqaana la ilaaliyo haddii mataqaana hal dhinac keliya ay noqoto arrinta waa adkaanaysaa laakiin markii garabka laisqabsado oo labada dhinac mataqaana ay dadaalaan meel baa mataqaana la gaaraya sidana ogaada sidiisaba guurka iyo labada qof ay wada joogo jacaylkooda wuxuu bilowdaa markii mataqaana waktu isu kursadaan
marka iyadana waxa ay gelayaan hayaan iyo geedi dheer bay gelayaan maxaa yeelay noloshan ay ku midoobeen waa nolol abadan ah maxaa ka badan abadan abadan waxaa weeye haddii ninka iyo xaaskiisa ay wada joogaan adduunkan ay ku waaraan ku wada dhintaan haddii ilaahay u saamaxo ay wada galaan jannadana waxay iyadana noqonaysaa xuurulicinta ninkaas isaga ah ay noqonaysaa saas daraaddeed marka dee abada way isla joogayaan marka waa in markasta aada raadsataa xaas mataqanaa cibaadaysata oo wanaagsan ilaahay ku xiran markii aada hesha arrinta iyada ah waxaa kuu suurtagelaysa marka asaga inaad aad qaadaan marka iyada ah dadaal dheer iyo wada dheer isla qaadaan ilaa mataqaanaa tii alla idin timaada kadibna mataqaanaa jannada aad ku kulantaan marka waxaa rajeynayaa qof walba oo inaga mid ah in arrimaha iyaga ah uu ku dhaqmi doono una fulin doono haddii eebeedno raggeena soomaaliyeed walaalee dadaal oo dumarka hadayacina ee dumarka daryeela waxaan intaas aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta aan ugu talagalay inaan ku falanqeyno ku balafagurno qaabka aad ku haran karto qalbiga gabadhaada intaan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmayno waanu kaashaqaan idinla sidaas iyo nabadgelyo.